kulan wanaagsan daawadayaal halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xaaladda la xiriira waddanka Kenya barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya xisbiyadii ku tartamay doorashadii sanadkii la soo dhaafay ka dhacday waddanka Kenya labada hoggaamiye ee kala hoggaaminayay xisbiyadaasi tartamay midna ku guuleystay doorashadii ka kalena uu guul dareystay Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaare hore ee waddanka Kenya horey marar kala duwan ugu soo tartamay doorashada waddanka Kenya isbahaysiye kala duwan isagoo wata ayaa sanadkii la soo dhaafay waxay u ahayd sanadkii ugu fursada badnaa sababtuna waxa ay ahayd in uu xilligaas dawladdi talada dalka haysay madaxweynihii hoggaaminayay iyo waliba mas'uuliyiintii ay uu ku jiray ama uu qayb ka ahaa markii ugu horeysay marka la fiiriyo in azimio la umoja one Kenya oo Uhuru Kenyatta uu qayb ka ahaa Raila Odinga uu qayb ka ahaa dhamaan loo arkayay qolada ugu awooda badan ama ugu korkoroon wadanka waxa dhinaca kale to tartanka kula jiray UDA ama Kenya Kwanza uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya xilligii doorashada ay dhacaysay ama 10kii sano la soo dhaafay madaxweyne ku xigeenka William Ruto oo ahaa een Raila oo ahaa Uhuru Kenyatta William Ruto waxa uuna watay dhinacyo kala duwan isaguna waxa mar walba ay aragtidu ahayd in badan oo kamid ah Kenyaanku sida ay maleeynaayeen in uu Raila guuleysan doono laakiin taa beddelkeedii baa dhacday oo William Ruto ayaa doorashadii ku guuleystay maxkamad ayay aadeen dhinaca kale to maxkamadina waxay cadeysay in doorashadii uu Ruto ku soo baxay ay ahayd mid sax ah inta wixii ka dambeeyay Raila Odinga waxa uu aaminsan yahay inaysan wadanka Kenya ka jirin dawlad sharci ah oo la doortay waxa uu u aragsan yahay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto in uu yahay qof si sharci darro ah xafiiska madaxweynaha ku jooga arintaas darteed ayaa waxa uu wadaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhana dawladda oo uu ka dhigayo meelo kala duwan todobaadkii la soo dhaafay gobolka xeebta gaar ahaan magaalada Mombasa oo ah isha dhaqaale koobaad ee wadanka Kenya ayuu dibadbaxyo ku qabtay halkaas oo si weyn looga taageeray sanadihii la soo dhaafay waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in xaqiiqada loo yimaado oo dawladda hadda jirta aysan ahayn dawlad sharci waxa kale oo uu ku baaqay in dibadbaxyo waaweyn maalinta isniinta 20ka bishan laga qabto wadanka isagoo sheegay maalintaasi in ay tahay public holiday waxa loo yaqaan ama maalin fasax ay tahay oo guud wadanka dhan inay ka tahay dawladdu arintaas iyada ah waa ay ka hortimid waxaana ka hadlay madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya Rigathi Gachagua iyo sidoo kale to madaxweynaha William Ruto oo labaduba ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in maalinkaasi ay noqoto maalin qaran waxa kale oo ka hadlay madaxa golaha wasiirada ee wadanka Kenya Musalia Mudavadi hoggaamiyaha xisbiga ANC oo isaguna sheegay maalin fasax qaran hadii la sheegayo nidaam bay leedahay hadii maalinay dawladdu u garatay ay tahayna waa sax hadii kale to maalmaha dastuuriga wadanku u leeyahay ay tahayna waaba la yaqaanaa laakiin sidee uu ku shaacin karaa qof keligii waliba mucaarada in uu dhaho fasax weeyo wadanki oo dhan wax fasax ma jiro shaqadana hala sii wato Musalia Mudavadi ayaa hadalkaasi yiri mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay oo dhinaca dawladda ah oo sheegay in Raila Odinga waxa uu ku dhaqmay uusan ahayn wax sax ah ama wanaagsan dhibaatana uu keeni karo dalka oo haddaba dhaqaalaha wadanku gaar ahaan lacagti wadanka Kenya ay dhulka taalo oo uu sarifku aad u qaaliyoobay lacagta dollarku arintaas oo laga doonayay dawladdu in ay xaliso waxaa kale oo jirta ugaalida ama raashinka loo yaqaano booshada oo wadanka Kenya cunada koobaad aha inay iyaduna qaali tahay raashinka kale ta maciishada dhan sicir barba wadanka ka jira dawladdu marar kala duwan ayay sheegtay in caqabad dawladdii hore ay ka tagtay ay dhaxmashaxayeen taa darteedna ay tahay waxay si degdeg waxba ugala qaban laayihiin laakiin si tartiib tartiib ah inay isbeddel sameeyaan ay doonayaan madaxweyne ku xigeenka sheegay madaxweynuhuna waa uu sheegay waxaa kale oo jirta in dhinacyada mucaaradku arintaas ku dhaliilayaan sidoo kale waxa ay sheegeen
إن دولته وحيابها إن وحكة قبط الله بعنا لكن دولتي بعدين عايزة كلو كأن دعونا يسا فرصة بين السنين إن اللي ما كان sidoo kale to wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wadanka Kenya Aadan Barreddu Caale oo dhawaan isna hadlayay waxa uu sheegay in uu doonayo Raila Odinga sidii uu dawladdi Moi ula soo qaybsaday intuu la dagaalamay ee dawladdi ka dambeysay Kibaki 2007 kii wixii dhacay la ogaa kadib nusmukaati la siiyay ama qayb laga siiyay dawladdi ka dambeysay oo Uhuru Kenyatta markii uu iyadana ku dhagay in intuu Uhuru cabsaday oo wixii aan sheega loo yaqeenay sagaalkii bishii Maarso 2018 ay wada galeen kadibna ay dhacday in madaxweyne ku xigeenkii wadanka banaanka loo saaro arintaas anagu ma yeelayna ayuu yiri Raila Odinga waxa uu sheegay todobaadkan in gudiga IEBC oo ah gudiga xuduudaha iyo doorashooyinka wadanka Kenya gudi loo saaray inay soo xulaan ama shaqaaleysiyaan maadaama gudigii horeeto ee labadii doorasho la soo dhaafay sida dastuurka wadanka Kenya qabo oo ay shaqadoodu dhamaatay hadda ayaa laga rabaa in gudi cusub la sameeyo waa uu qaadacay ilaa 82 urur oo ururada xisbiyada isku xirka xisbiyada ayaa waxa ay dhaliileen arinta Raila waxayna sheegeen waxa uu ku andacoonaya inay waxba kama jiraan tahay waxa kale oo arintaas iyaguna ee ka hadlay masuuliyiin kala duwan oo qaarna ay dhinaca dawladda dhaliilayaan kuwa kale tan ay Raila dhaliilayaan tusaale ahaan bara saabka ismaamulka Nairobi oo ah caasimadda wadanka Kenya oo ah meesha uu Raila ku baaqay 20-ka bishan inay dibad baxyo waaweyn oo dawladda lagaga soo horjeedo uu ka bilaabi doono fasaxna uu ka dhigay maalmahaas wadankii sida uu isagu dhahay ayaa waxa uu sheegay Johnson Sakaja in ayna suurtagal noqonaynin Nairobi in dibad baxyo ka dhacaan dhibaatana loo horseedo dadka shacabka waxa uu sheegay wixii ka yimaada mas'uuliyadeeda inay mucaaradku qaadayaan madaxweynaha laftiisa ayaa sheegay in dhaqaalaha wadanka la burburiyo ganacsiga masaakiinta la burburiyo dadka shacabka oo la dilo guryaha oo la dumiyo inaan cidna ka aqbalaynin Raila Odinga isaga oo soo qaatay arintii dhacday 1982 oo dibad bax aan idhaahday afgembi dawladdi Moi xilligaas ee loo maleeyay Raila lagu eedeeyay 6 bilood oo xabsi ugu jiray arinta Raila uu ka cawday waxa uu yiri maxkamad ayaan u gudbin doonaa dawladda iyo William Ruto sababtu waxay tahay arintii la igu waayay iyo keeskii hore loo sheegay in la igu waayay ayay hadda faarfaarayaan waxbana kama jiraan arintaas marka culays guud oo siyaasadeed ayaa jira sababta ugu weynna waxay tahay Raila waa nin waligii mucaarad soo ahaa dad badan oo taageerayaal ana leh dawladda hadda jirta sidaas si la mid ah waa dawlad ragga hoggaaminaya ay yihiin rag dhalinyaro ah ka bedelan dawladii hore sababtu waxay tahay dawladii hore mid walba waxa saameyn ku lahaan jiray wax loo yaqaano royalistka ama madaxda ama caruurta madaxdii horeeto ama madaxdii hore wadanka laakiin dawladani William Ruto kabalaan iskuulka ku aadi jiray loo isku gadi jiray wadooyinka ismaamulku ka soo jeedo Rift Valley ama Eldoret ama magaalada uu ku dhashayba ee sidaas si la mid ah digaag ka soo shaqeeyay abtuna xirfadiisa ugu weyn ay digaagaas tahay nin baahi badan iyo dhibaato iyo rafaad soo maray wadankana aaminsan in aragtida noocaas laga tirtiro sanadihii la soo dhaafayna ku doodayay ayaa hoggaanka haya ragga garabka siinayana waa rag dhalinyaro ah oo la dhacay fikirkaas isaga ah ee uu ku soo shir tagay William Ruto halka marka ayna hawshu marnaba iska qabanaynin dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin waa halkaas oo Raila garaabi maayo Ruto-na garaabi mahayo oo sida wasiirkiisa difaacu sheegay inaysan iyagu marna cabsan doonin oo bariiskii ay soo karsadeen ay ku soo rafaadeen aan gacanta kale iska geliyo inaan iyagu marna yeelin laakiin Raila laftiisu ma yeeli doonaa ama ma iska aamusi doonaa maxaysa noqon doontaa xaaladda siyaasadda ee wadanka Kenya maadaama dawladdii oo kow joogin isbeddello badan laga filayay dhaqaalaha wadanka sanadihii la soo dhaafay dhibaato badan haysatay musuqmaasuqa oo waxa daashaday dilooday wadanka Kenya aha iyo sidoo kale in ay caqabadahaas oo dhan sanadihii la soo dhaafay tusaale ahaan 2018kii 9kii Maarso 2018 wixii laga soo bilaabo dawladdu mucaarad ma lahayn waxyaabaha keenay bay ahayd inay dawladdu waxa la waxay doonta samayso waana Raila oo awal hore dhaliili jiray markii uu shaqada ka fariistay oo uu dawladii aan sheeg la qaatay oo Ruto uu jeebka u galay wax mucaaradada la waayay cidda la burbursanayay banaanka lagu ceyrsanayay ee mucaarad laga dhigay waxay ahayd
madaxweyne ku xigeenkii wadanka ee 10 sano la soo dhaafay ahaa ee la soo doortay oo William Ruto ah oo waliba dhibaatooyin badan kala soo kulmay xilligaas dawladda marka muddadaas iyada mucaaradlaanta wadanka ka jirtay waa ta keentay mas'uuliyiin ila todoba mas'uul oo uu ka mid yahay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda madaxii xafiiska madaxweynaha ee madaxtooyada sidoo kale to agaasimihii wasaaradda maaliyadda ee xilligaasi madaxa shirkadda Telecom iyo mas'uuliyiin kale taba in looga yeerayo hadda baarlamaanka dacwadna la rabo in loo gudbiyo sababtuna ay tahay lacag 6 bilyan oo la lunsaday sababta ay uga baxday akoonkan aan la garanaynin sida wasaaradda maaliyadda ay hadda sheegtay dhibaatooyinkaas marka wadanka inayna u timaadeen bay dad badan qabaan haduu mucaarad lahaan lahaa maantana Ruto iyo mas'uuliyiinta la safan ee dawladdu waxay leeyihiin Raila waxaan ogol lahayn mucaaradna sax ahaan noqdo wax kale laakiin maya isaguna wuxuu leeyahay imaa wa imaa dawladani sax ma aha dawladba wadanka kama jirta sharciya halkaas ayuu taagan yahay waa laba aragti oo aad u kala fog aysanna suurtagal ahayn si degdeg ah inay isugu yimaadaan laakiin waa Kenya wax walba ka fiir tan iyo kulanti dambe wad mahadsantiin.